xildhibaanada baarlamaanka koonfur galbeed oo Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay Baydhabo ayaa ka doodaya mooshin muddo kordhin loogu sameynayo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen zilleysu waafajiyo doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka kulankan ayaa goobjoogayaalka ahayn ilaa 87 mudane waxa ay si aqlabiyad leh loogu codeeyay mooshinkan iyagoo golahuna muddo hal sano ah loogu daray madaxweynahaas arrintan ayaa ka dhigan in madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka la isleekeysiyo isla markaasina sanadda 2024 talaabadan ay qaaday xildhibaanada labada koonfur galbeed ayaa fursad siinaysa madaxweynaha lafta gareen isagoo ku dhawaad joogay muddo hal sano iyo badh waxa Maxamed Saleeban Xamse Dabaari telefishanka caalamiga Star TV.